بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أخيار هوذا ذا نغلا سعطيك سو ذا دقيس ديال وربحنتان وحين كويغينا الله إدمو وراركي ودنبيي إيو وحيابها عصب arrinta u dhexaysa itoobiya iyo soomaaliya ee dowladda waddanka turkiga ay dhexdhexaadinta ka ahayd kadib markii xalayto wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka turkiga hakaan fidaan uu sheegay in madaxweynihiisa uu u sheegayo in soomaaliya iyo itoobiya ay wada hadleen islamarkaasina qaab ay uga heshiiyeen xiisadii u dhexaysay ee la xidhiidhay heshiiskii kowdii janawari dhex maray etoobiya iyo somalilan etoobiya waxay codsatay in si deg dega la yskugu imaado oo ballantii hore taallay ee sebtembar mid ka soo horaysa la qabto oo toddobaad gudihiis la isugu imaado sidoo kale etoobiya waxay sheegtay in ay soomaaliya ka rabto intii ay somalilan heshiiska kula gashay oo ahayd deked iyo sidoo kale saldhig ciidan haddaba dhegaystayaal maxaa cusub maxaa soo kordhay etoobiya heshiiskii ay somalilan la gashay miyay doonaysaa in soomaaliya iyo dowladda federaalk ay u leexiso oo intii xaggaasi ay ka helaysay xaggan ay ka hesho haddii kale aysan ka tanaasulaynin kii hore ee ay somalilan la gashay arrimahaas o dhan fahfaahin ayaynu ka bixin doonnaa hadduu allah idmo waxaanan eegaynaa xogaha cusub iyo kulanka deg dega ah ee etoobiya ay codsatay taarikh waa tobanka oogost sannada labada kun iyo afar iyo labaatanka waana habeennimo o xada kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horreyn baa dhegeystayaal aan ku bilowno sida aynu la soconno habeennimadii xalay to ayaa wasiirka arimaha dibedda ee waddanka turkiga waxa uu si rasmi a ugu dhawaaqay in

iyo meel bada cas ka mida oo ay deked ka samaysato ay hesho islamarkaasina ay uga laabanhaso hadi dolada federaalk bedelka wixii ay somalilan kula heshiisay ay hesho in ay ka laabanhaso heshiiskii ay somalilan l gashay wairada arimaha dibada ee somaalia iyo etia waxa ay ku kulmi doonaan ankara todbaadka soo socda si ay uga wada hadlaan khilaafka ka dhashay is-afgaradkii dhex maray etbia iyo somalilan sanadkan aynu ku jirnosia Waxa, i i shien, u shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka turkiga waxa uu sheegay in ay etoobiya to iyo soomaaliya ismaqleen ayna ka heshiiyeen ama ay keeneen qorsho ay ku dhammaynhayaanay kusoo afjarayaan khilaafkii u dhexeeyey waxa uu yidhi wasiirka xiisadda soomaaliya iyo etoobiya waxay soo afjarmi doontaa in etoobiya ay marin u yeelato badda islamarkaasina ay etoobiya qirto midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee soomaaliya hadalkaasi haddii la fahmo etoobiya marka ay hesho marin badeed oo dowladda soomaaliya ay siiso iyaduna waxaay ku dhawaaqaysaa in ay tixgelin hayso aynana faragelin ku samaynhaynin madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee soomaaliya marka arrintu waxaa weeye haddaad isiiso intii aan somalilan ka rabay aniguna sidii aad rabtay ee ahayd ka laabo heshiiskii biixi madaxweyne biixi aada la gashay ayaan samaynhayaa arrintaasi waa arrin maanta aad loo falanqaynhayo islamarkaasina aad looga hadlayo waxaa uu ku dhawaaqay wasiir fidaan oo asagu dhowr beri joogay magaalada adis abaabae caasimadda waddanka etoobiya xalay towarkaasi waxaa wasiirka uu aad carabka ugu adkeeyey in etoobiya ay deg deg uga codsanhayso soomaaliya marinbadeed iyo in lasoo horumarinhayo kulankii loo ballansanaa ee sebteembar oo toddobaad gudihiis lagaga dhigi doono kulan ay isugu iman hayaan wafuud ka kala socda dowladda federaalkasoa iyo middaeti haddaba sababta etoobiya ay u soo dedejinhayso etoobiya waxay doonaysaa in ay hesho intii somalilan ay kula heshiisay ee ahayd in ay hesho marinbadeed iyo saldhig ciidamadeedu ay markaasi ka samaystaan meel badda korkeeda ah iyadoo somalilan etobiya ay kula heshiisay abaatan kilomitir weliba wararku waxay sheegayaan etoobiya in ay doonayso in goobihii markii hore somalilan ay kula heshiisay laga siiyo saldhigga iyo marinbadeedka intaba oo aysan doonaynin dhinaca koonfurta in laga siiyo maadaama oo ay ka fog tahay etoobiya waxay doonaysaa goobta ay badda ka soo gaadhayso ee laga siinhayo ama laga kiraynhayo in ay tahay goob waddankeeda u furan oo dhinaca berriga etoobiya ay tahay dhinaca baddana meeshii la siiyey ee badda ay noqoto ee ma doonayso intay soomaaliya soo dhex marto oo dhulka soomaaliya ay soo hsotoa soo dhex socoto meel gudaha soomaaliya ah oo etobia aan u furnayn amaba dhulka lasoo marahaye ee beriga ah etobia uusan ahayn in la siiyo ma dooneyso sidaa rasmiga ana etobia waxay doonysa bad ay yeelato oo iyadu ay si rasmi a badda etoia u noqoto ee ma doonayso meel laga kireeyo waxaana sidaas xaqiijiyey raiisal wasaaraha etobia abiya axmed marka etobia waxay doonaysaa sida inta ugu badan la isugu keenay markii la soo uroriyey in dowladda federaalka ay heshiis la gasho kii somalilanna ay ku dhawaaqdo in ay ka laabatay balse iyadu ay la timaado ogolaansho dhinaca somalilan ah oo in goobihii ama ereyadii markii hore ay somalilan kula heshiisay uu noqdo dhulka uu ay xalaaleysanhayso etobiya ee dowladda federaalkana ay ka dhammaysan hayso ayaduna ay taqaano sidii somalilan dhinaceeda ay uga dhammaysan lahayd oo somalilanna aysan uga tegin dowladda federaalkaad lo heshiisay ayada ayaadna

iyo buuqii ku furnaa ee ahaa dhinaca dowladda federaalk arintu waa sidaasi sida, sida mufasiriinta iyo dadka aad u yaqaana arimahan oo kale ay bannaankaa soo dhigeen markii falanqayn badan ay ku sameeyeen etobiya sida ay waxu rabto waxaana xaqiiqa oo meesha ka muuqata etobiya waxa ay tidhaahday waxaan doonaynaa in dowladda soomaaliya ay marrinbadeedna siiso kadibna aan ka laabanno heshiiskii marka waa noo bedel oo noogu bedela in aan e, ka laabanno wixii aanu doonaynay ee dhulkii iyo baddii soomaaliya ay lahayd ee dowladda federaalk ay mas-uulka ka ahayd heshiiskii aan la ganay somalilan wuxuu ahaa xadgudub iyo in aan faragelin qayaxan samaynay oo aanu ka laaban hayno arintaasi ay khalad ahayd n dlad federaa kala heshiinhayno oo aanu ka raaligelinhayno somaalia iyo cid kastooo arintaasi nagu haysatay hadalka iyo qorshuhu sidaasi ma aha ee etobia waxay taagan tahay marnaba anagu badla'aan ma dhacayno e soomaaliya ha kala doorato inaanu meel marsanno heshiiskan somalilan la gallay iyo in ayada aan la gallo heshiiskii somalilan oo ayada aan dhinaceeda ka hello dadkaas soomaalidu arintaasi aad ayay ugu hor yimaadeen dowladda turkigu ayadu dabada kama riixayso oo ma qasbayso in dhul soomaaliya ay leedahay iyo bad la siiyo wadan kale oo etobiaa ama haduudooni midkalba aado wasiirku wuxuu sheegay in somalia iyo etia ay wadahadleen sidooni wadaadlan ayna iyagu sameyeen isu afgarteen qorsho looga laabanhayo heshiiskii somalilan iyo etobia horey u dhexmaray oo hadda ay wataan system ka duwan maa in wasiirka uu leeyahay etobia waxaan ka keenay qorshahaasi oo badkale lagu siinhayo oo dawlada federaalk ay uga rabto in ay wax kale ay ugu bedasho wixii somalilan oo ana etobia ka wado wada hadal la dhex maray aniya etobiya ayaan ka wadaa shuruudahaas etobia ay wadato ma ah waxa uuleeyahay wasiirku ayagaa wada hadlay waxaana dawladdeed iyo madaxweynehayaga u sheegayaa waxa ay wataan labadii waddan ee ishayey aynu dhexdhexaadinhaynay markay wada hadleen kadib wixii soo baxay ay isku afgarteen ayaan wadaa waxaana ka mid aha waan sheegnay weynase ku celin in etopiya ay dalbatay kulan deg deg ah oo kii hore laga soo horumarinayo labo in etopiya la siiyo marinbadeed kaasi oo ay ku bedelato heshiiskii ay la gashay somalilan marka ma aha etobiya in ay leedahay waxaanu ka laabanay heshiiskii sharci darrada ahaa ee somalilan aan la galay ee waxaa weeye heshiiskii aan somalilan la galay waanu ka laaban laakiin waxaanu kaga laaban wix somalila aan ka rabnay oo aan hello arintan waa iska caddahay dhegaystayaal raisul wasaaraha itoobia abi axmed marar badan ayuu sheegay oo yidhaahday waxaannu rabnaa marinbadeed aan badda cas <muchos> ku yeelanno iyo saldhig ciidan asaga oo sababo aad u badan soo qaatay sababaha uu ku dhawaaqay abi axmed waa raisul wasaaraha etobia waxaa ka mid ahaa in waddan aada u ballaarhan oo q yoaamilyan ka badan etoobiya ay tahay islamarkaaina aysan sii ahaan karin badla'aan waxa uu yidhaahday maba noolaan hayno waanuba dhiman haynaa haddii badla'aan aanu sii ahaano sidaasi darteed waxaanu ka codsan haynaa wadammada deriska nala'ah ee badaha le ee wax badanna baduhu ayna ugu fadhiyin ee baddu ka badbadatay in ay noo ogolaadaan meel aan badda ka gaadhno halkaasi oo sida ay jecel yihiin aanu u yeelahayno haddii <g��> sida ay jecel yihiin in aan u yeelno a yacni sida ay jecel yihiinba ma ahee sida ugu macquulsan in ku heshiinno aan u yeelno haddii in ay nala heshiiyaan oo badda meel ay naga siiyaan ay noo diidaanna maadaamo naan noolaan karin waxaannu ku qasban nahay in aan hello meel aan badda ka gaadhno oo macnaheedu uu yahay in aan dagaal ku helo oo aanu xoog ku qabsano dabcan abi axmed markuu sidaas leeyahay qorshaa etoia wuu go'an yahay mana a wax cusub oohaddaeiku dhasay qoriaaayaa boqordi etia iyo madaxdoodii ay iskasoo dhexlahayeen wuxuuna yaalaa qoraalkaasi xafiiska raiisal wasaaraha etoia waxay qabtaa in soomaaliya ay daaqsin ku timaaday dhukan oo dhuk uyahay etia waxyaabaa layaab kale eia waxay heeganhaysaa xataa qayb ka mida badda kenya oo dekeda laamu ee dhinaca xeebta ayaa kamid a meelaha ay sheeganayso in etobia asal ahaan ay u leedahay kenya ayaa marka yaabtay sida etoia ay wax u rabto waxu sheegso heshiis ay la gashay oo ahaa in dekeda ay wax kala soo degto ay wada dhistaan oowada laami ala sameeyo etia iyo kenaisxidaaykeka laabatay madaeneruutu marklayaaba sida wau rabto erra markay yaabtay sida etobia ay wax u rabto ee xoogaa

وطن هدا إتوبيا اللطي ما دي وارك آد لياب لكن وحا كسياب كسيا إن دولو فدرالك فدرارك إيو إتوبيا أي إسكوفها من سيهين إن لوبدلو بدلو إتوبيا هشيسكي أي سومالي لان لقشي مركا قرشهن وا قرشت دير أو حريرسن إتوبيا نموقف كيدو وا وحل مد سومالي لان وحا أي كو هيسي هاي سي دولو لحج على مجرتو باد إيه بربانا لغا بحييي أه أو دولو فدرالكو Ay, sida ay ku dhawaaqaysa ahe ayaga in la soo maro oo xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisu ay ansixiyaan oo ayagu ay bixiyaan badda iyo beriga sidaasi ayay doonhayaan in kasta oo dowladda federaalk aysan ka hadlin oo arintan aysan ka bixinin faahfaahin ka badan inta la maqlay ee wasiirka arimaha dibedda uu sheegay haddana hadalka meesha ku jira ee la daba socda ayaa waxa uu yahay in wasiirka uu yidhaahday etoobiya iyo soomaaliya ayagaa wada hadlay waxayna ka wada hadleen wixii u dhexeeyey waxayna isla qaateen hal qorshe waxaana ka mid a in deg deg la isugu yimaado iyo in etobiya la siiyo marinbadeed marka arimahaasi waxay keenhayaan shakiga iyo arinta buuqa iyo keylada dhalisay ee shacabka soomaaliyeed ay aadka uga soo hor jeedaan midda kale waddan deris kula-ah oo asagiiba sheeganhaya in uu baddan leeyahay

oo imaadana iyadana sidii oo kale qaadashu noqon hayaa haddii aasan imanin qorsho ummadda soomaaliyeed ka imaada oo awood ani lagu hor istaaga etobiya sidaasi ayuu macnuhu noqon hayaa dowladda turkigu maadaama oo heshiis ay soomaaliya la gashay oo ay badi ilaalinhayso meeshii ciidamo ay keentay inta aysan isku dhicin etobiya iyo turkiga ayay ku dadaashay in etoobiya ay wax badan u caqliceliso oo ay u sheegto in ay ka gardaran tahay waddankan iyo dalkan hadday u baahan tahay bad iyo berri waxay noqotadana in ay sharciga soo marta ay ahayd kadibna waxay u muuqataa in etobiya ay tidhaahday soomaaliya anaa la hadlaya anaana ka soo dhammaysan adigu isugu kaayakaadi kadibna qorshahan wasiirka uu ka shanqariyey uu soo baxay ee ah

كم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته